assalaamu calaykum waa idin salaama dhammaantiin maanta waxaa idin fasirayaa ciyaalka ku dhalan jiray baalasha iyo timaha filimkan waxaa lagu magacaabaa sweet tooth haddaba daawasho wacan laygana waa dhankiina mahadsanid haddaba filimka wuxuu ku bilaabanaa ninkan la yiraahdo aditya sen waa dhaqtar sidoo kale wuxuu la nool yahay xaaskiisa oo la yiraahdo raani nolol iska qurux badan hal maalin marka dhaqtarka waxa ugu imaada gabadhan xanuun xun ay qabtaa fareyda xataa way dhaqdhaqaaqayaan inta badan wuu ka shakiyey marka gabadhaana waxaa ku dhacay xanuun la yiraahdo H5G9 waana cudur halisa virus maalintii xigtay aditya wuxuu arkay dad cudurkaas qaboo badan dowladdu waxay tiri H5G9 waa cudurka ugu halisan halis ka jiro inta badan niyuusyada meel walba laga soo daayay nasiib xumo magaaladii oo dhan banda waa lagu soo rogay dukaamadii hadhiin warshadii cusbitaaladii kulli waa la wada xiray aditya maalintii dambe wuxuu arkay xaaskiisu aad u qufacaysa raani xanuunkii asiibay islamarkaa cusbitaal ula soo orday cusbitaalkii markuu keenay arrin la yaab loo ku arkay sababtoo ah kalkaalisadan waxay ku tiri ciyaal cusub baa la dhalay oo weji shimbir leh oo timana gadaal kula yaab adduunkii oo dhan wuu isbedelay sababtoo ah waxaa la dhalay ciyaal dhinacna waxay uga eeg yihiin xayawaano dhinacna bini aadan kuwii dhaleen xataa waxay yiraahdeen ciyaalkan uma baahnin iska qaata sababtoo ah cudurkii inuu arrintan ka dambeeyaa laga yaabaa kalkaalisadan waxay tiri diiqa markuu dhalo ukunta ukuntaas ma noqonaysa diiq ee waxay isku bedelaysaa wax kale islamarkaa qof walba uu cabsanayay ninkaana u jeedaan cunugiisa wuu la soo guuray sababtoo ah ma rabo cudurka inuu sii asiibo dhegihiisa laakiin bakeelo kale u weejihin islamarkaa guriguu keemaha ka helay gurigiiu habeeyey muddo badan meeshaasay ku noolaayeen sidoo kale ninkan guriga wuu sharaxay meel walba uu hagaajiyey wiilkiisa xataa buugga u qoray banaankiina wuxuu ku xiray silig suu cudurka u asiibin wiilkiisa waxa keliyoo ka maqan waxay tahay waxbarasho fiican markii dambe wiilka wuu weynaaday gaasa la yiraahdaa wiilka aabbihiis wuxuu ugu wacay papa adduunkana waxa ka jira ma ogo wiilkan dhagaha unbuu ka waaweyn yahay uu bakeelo uga eegi ma ahana sida kale waa caadi maalin walba wiilkiisa yaruu la ciyaari jiray barafka sidoo kale meeshii cunto ku waxaysan jireen buuggii iska akhrisan jireen wiilkan adduunka waxa ka jira ma ogo hal maalin diyaaraddaa soo kormartay dhaguhu ka qabtay wiilka aabbo waxaas maxaa waaye shimbir weyn waaye waraaqadii soo daadisay diyaaraddii waxaana ku qorneyd meel ammaan oo province la yiraahdaa idin haynaa ninkaanna wuxuu yiri cunugeyga adduunka inuu ii barto ma rabay wiilkan gaas maalintii dambe isagoo wax akrinaya wuxuu arkay sakaaro uu soo orday aabbihiis wuxuu ku yiri aabba hooyaa soo arkay war hooyada waa bini aadan baadhi ayaa la yiraahdaa weyna dhimatay ee xayawaana aragtay doqonya xunka midda kale bini aadanka waxay xun yihiin siligaasa ka gudbin haddii kale waa lagu dilayaan fahmaysa horyahay habeen marka waxaa dhacday ninkan xasuusihiisa horay sawiradii wax dhan inuu aaso waayo ma rabo wiilkiisa inuu ogaado nolosha waxa ka jirto waxaa la gaaray dhalashada wiilkiisa warafuu siiyey wuuna ku farxay wiilkan marka siligii uu soo dhaafay la yiri ha aadin aabbihiisa ku soo orday uu soo qaaday wuxuu ku yiri aabba adiga nolosha waa igu xumaynaysa war aniga aabbahaya ah waxaan ku yiraahda samee samee ma fahmaysa waryahay islamarkaa nin kalaa soo gala meesha markaasa wuxuu yiri walaashiya raadina waraa ku laawo meelaa ka imaada dhaqso ama xabadaana ku taqaana dhaqso maalintaas ninka meesha wuxuu ku xiray mare yariis oo binki ah suu qofka usoo dhaafin siligaas haddaba wuxuu ku yiri aabbo wiilkeygi gaasow ma u jeeda cirbadan hadduu xanuunka i asiibo viruska ee cirbadan igumud H5G9ka ma fahmaysaa marka wuxuu arkay aabbihiis oo ka imaaday suuqo xanuunsan islamarkaas xanuunkii inuu asiibo wuu dareemay aabbihiisna waanuu siiyey wuxuu yiri aabbo wiil karti badan baa tahay aniga sidaa u noolaan lahayd waan ku baray xanuunkaana ilama aha inaan ka daboowaayo micnaha aan ka kacaayo oro quraacda soo qaad markuu soo laabtay wiilkii wuxuu arkay aabbihiis oo dhintay furuuna gacanta ku waday haddaba maalintaa waxay ka dambeysay wiilkan noloshiisa sidaasuu ku noolaa wuxuu isbaray kelinimada inuu ku noolaado cunto samaysta wax walbo maalintii xigtay wiilkan chocolate uu dhulka ka helay islamarkaa mid kaluu arkay markuu soo qaadan rabay wuxuu dareemay inay shirqool tahay laba ninaa ku dhageen waxay dareemeen inuu bini aadan caadi yahay kadib waxay yiraahdeen waa qaadanaynaa wiilkan islamarkaa ninaa xabad ku dhuftay kan kii kalena wuu ceeriyey
wiilkiina nasiib wuxuu u helay inuu soo fakado gurigoodu soo galay ninkaanana badbaadiyey ninkii marka waxay bilaabeen noloshii inay isla qaataan wuxuu ku yiri wiil karti badanaa tahay niyo intaasoo sane sidee u nooleed wiilka yar wuxuu yiri aniga aabbahayaa ballan ka qaada qof bini aadan inaana raacin meeshaana aana ka bixin ninkaana wuxuu ku dhahay magaaladan ku geena meel qurux badan waa isoo raac qof fiicanaana ahay kadib wuxuu ugu wacay sweet tooth saaxiib magacaasan kuugu wacaa sii joog waan soo laabanaa wiilkii wuu yaro fikiray wuxuu yiri marka amaradii aabbahayaan jibinaa meeshiiu ka booday siligi ninkiina wuxuu ugu wacay bigman saaxiib waxaad diyaar u ahay inaad colorado igeysid saaxiibkii bigmana tahay hadda wixii ka dambeeyo qaybta labaad waxaan ku arkaynaa gabar lagu magacaabo emy gabadhan kalkaalisay ahayd intuusan cudurkan dilaacin H5G9-ka kadib qolay isku soo xirtay muddo sanad ah sanad kadibay soo baxday islamarkaa waxay aragtay magaaladii oo dhan oo qasan meel walba alaabtii wixii dhan isku dhexdaadsan tahay gaariyaashii la jijibiyey koox maroodi ah ay aragto kusoo socdo maroodiyaashii laakiin waxa ma yeelin way ag mareen gabadhiina way faraxday gabadhii emy ahayd waxay soo booqatay meel zuu ku qoran tahay xabayaano ka buuxaan waxay bilowday xabayaanada inay daryeesho islamarkaa dhinaca kale wiilkii gaas ahaa ee ninkii bigman uu iska reebi waa wiilka war iga daba harsoo ma ku dhihin maxaa iisoo daba socota aniga aabbaha ma ahay habeenkaas marka casho yaruu boorsada kuwatuu siiyey cunug yaraa kadib cunuggii wuu seexday habeenaa la gaaray saqda dhexe sideed saacoo habeennimo markii tahay wiilkan wuu soo kacay boorsadii ninka cuntada ugu jirta dhan oo cunay macal daawooyinkiisii subax markuu soo toosay wuxuu ku yiri waryaahe daawooyinka xataa waa iga cuntanii oo maxaan sameeyaa hadda cunto la-aana igu riday saaxiib aniga ku caabinaay sankeyga cunto kuugu soo jiidaa ee gurigaasna keen gurigii isu soo raaceen kadib ninkan meel fog uu ka liishanaa xabadu watay wiilkiina qolkii uu soo galay wiilkii yaraana wuxuu arkay sakaaro derbiga ku dhegan mid runuu u malaynaayay ilaan waxaan weligiis muusan arkin nasiib xumo shabaqaasaa lagu dabay wiilkii caruur kale ku dabtay waryaahe alaabteen maa rabtaa inaa xadid maya islamarkaas kuwan waa la casuumay bigman iyo wiilkii gaas ahaa kuwaana maaskii xirnaayeen meesha maxaa ka soo doontaa lagu yiri maa nololaa raadsanaynay filinka wuxuu ku dhammaanaa gabadha emy ahayd oo zuuga joogto micnaha meesha xabayaanada lagu xanaanaynayay waxaa loo keenay cunug yariis oo shabaqa ku jiro oo xabayaan u eg sida big oo kale micnaha doofaar haddaba big man iyo wiilkii kale gaasna way soo raaceen magaalo kaley aadeen asxaabay layga saare oon ku mahadsantiin daawashada.